وزيرك وزارة حولها قودة جمهورية سوماليلان عبد الرشيد دعالي قنبي يا مركي وقوه رئيسي تاني يا مركي حلك وزير نمي وزارة داسي لو مقعبي وحاو صفر هوليد كو يمي مقالة برعي حرم تا قبل كتوكدر وزيرك ويهلين يا المائر كدقم دا برعي برسابك قبل كتوكدر ايا وحاو كرمي رين دين دين كو تغي حرم تا وزارة داسي ديسمي سوماليلان لقا قد واقع يو قبا كلا سيدوك ليت وزيرك يا وحاو كولان كولا غاتي حرم تا مامولك قبل كتوكدر مقالة برعو مسؤولين تا دقم دا يو قبل كا كولان كاسي كدب وحاو ورنتي ورفي دنا دلا هادلي ماير كدق مدى برعو يسودو كلايتو برا سابكو قوبل كتوقدر وحن يدا هادينا هالكن قوبل كتوقدر دق مدى برعو وحن نوغو يمي او سفر شغو نوغو يمي وزيرك وزارة هولا قود المداني عبد الرشيد وعالى غنبي حولو كورمير ايا اندا اندين هادو نغطو حقي وزارة مشاريع الدولة دي يكسحونا ايا دق مدى برعو سيدا تشيالكي عصباء وكالي مول كيو كله قرقي سومال لانت لغاقا واغي إنا حاسا وزيركو وساكا اندين دينكو سومري وزيركنا وامركي كوبادي لماقا عابي انتي لماقا عابي وسو قاري قبل كان تبدر وحان لين هاو سيرسو دوو شغادا وزارة هاولا قود إيو دولدها هوسي ويسكو حرانيهين واح بدن بي وداغان كدولة هوسا هانا وكسو دوينينا كقبل أهانا وكسو دوينينا ان maanta waxa safar shaqeyn ugu yimi wasiirka wasaaradda hawlaha guud oo runtii u socday in indhayn iyo maaragtay kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka masuulka ah dhamaan constructioniska hay'adaha dawladda dhismayaasheeda runtii wasiirka waxyaabo badan ayaan isla garanay waxaan isla garanay in wixii dhismayaala gobolka ah ee u baahan dayactir in hadii ay beedkeed leeyahay aan u soo gudbino liiskooda wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftooda aan liiskooda u soo gudbino wasiir cabdishiid ducaale qanbi ayaa isaguna geestiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkan uu ku yimid magaalada burco ee gobolka tugdheer iyo goobihii uu maray anigu waxaan ka imid safar dheer oo xagga barigaan ka imid saaka waxaanu kormeeray aniga iyo gudoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee burco laga dhisayay wasaaradda hawlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro aqalkii martida ama halkii Soomaaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay gudoomiyaha meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn wasiirka ayaa waxay sidoo kale tahay warfidineed wax ka weydiiyeen safar uu ku tagay gobolka Buuhoole waxana wasiirku faahfaahin ka bixiyay safarkaasi wuxuu ku soo arkay isagoona tilmaamay in gobolka Buuhoole aanay waqti xaadirkan ka jirin horumar la tilmaami karo ka hirgalay deegaankaasi wasiirku safarkiisa faahfaahinayna waxa uu yiri muddo imika 4 sano laga joogay ayaan tagay deegaanka gobolka Buuhoole ama Buuhoole waxaan u tagay waxay ahayd nabadgelyada xoojinteeda iyo baahida horumarka loo qabo ee Soomaaliland dadka reer Soomaaliland ay qabaan inaan eego intaasan indhayndhayney waxaan tagay qorulugud waxyaalo badanna waa ku arkay dadku way iska jilacsan yahay dadka xoolihii waa ka baxeen meeshaan u horreeyay tagay waxay ahayd qorulugud kadibna waxaan tagay Buuhoole kadibna waxaan tagay oo shalay joogay oo shalay kasoo carraabay meesha la yidhaahdo Wadwad marka dhulka u dhaxayana waa maray dadkaas baahidoodaan eegay sidaasaan meesha u tagay nabadgelyada iyo horumarka gobolka wax looga qaban lahaa dowladda cusub ay dowladdeedu wax uga qaban lahayd baan u tagay meesha sidaasaan u tagay anigu halkaa uga tagin caafimaad shaqeeya oo uguma oo public ah oo uguma tagin biyo ka shaqeeya cid kale oo meesha ka shaqeysana oo ka jirtana ma arag wax ka soconayana ma arag meel wax waliba ay isku burbureen oo baahi taallo oo dhibaato weyn naga qabsatay oo imika u baahan in dib loo habeeyo nooc ay tahayba waxyaalo badani way jiraan laakiin meel jaha haysata iyo meel ku xidhan iyo meel dowlad badi ugu xidhan midna ma arag biyo ma jiraan oo qaxoota dhulka qabsaday oo dad leedahay isdabar baa dhulkii oo dhan qabsaday oo xoolo beelay marka ilaahay hadii laga yaabayo meel wax jiraan wa Khalid Bakayle Fugana Raga Xurta Star TV Burco.